ra'iisul wasaare aad ayaan ugu faraxsanahay adiga iyo wafdigaaga inaad soo gaartiin dowlad goboleed Kirshabeel caasimadiisa Jowhar iyadoo ujeeddadu socodkaaga u ahay inaad aragtiin xaaladda ay ku sugan tahay ummada Hirshabeelle ee fatahaadaha ku soo noqnoqda ay dhibaatada aadka u ballaaran ay u geysteen inaad maanta indhahaaga ku aragto aad ayaan ugu faraxsanahay mudan ra'iisul wasaare soo dhow adiga wafdigaaga daruufaha ka jira deegaanada Hirshabeelle way badan yihiin waxaad ogtahay dowlad goboleedka ugu yaraaya ee dowlad goboleedyada dalka xaalada kala duwan oo ama amniga ama dhinaca horumar kale ayaa ku gadaaman laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqotay sanad waliba dalaggii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalaggoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan ilmo iyo haweena qorraxda taagan habeenkiina qabowgu ku dhacaa waxaan u baahanahay ummadaas in lala soo gaaro gargaar hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa waxa uu sheegay in indhihiisa uu ku arkay dhibaatada ay ku jiraan dadka ku hareereysan biyaha wabiga shabeelle ka soo fatahay waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in loo gurmado dadkaasi maanta waa khamiisa waxaan booqasho ku imid magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle booqashadaas oo ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyay markay dayeen roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhibco culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan ayna yar tahay jid ka bax magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle Hirshabeelle runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin haddii ahaan lahayd mid dagaameyn haddii ahaan lahayd mid raashin iyo haddii ahaan lahayd mid caafimaadba waa fatahaad soo noqnoqota fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay insha allah xukuumaddeeda waqtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiya saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday loona helo xal waara oo lagu yareeyo dhibaatooyinkay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowleyn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil
دهبشيل جروب.